qaybtan dambe hadda min baab alfaida qoliyaha ruqaadi mucaalijiinta qaybtan dambe bismillaahi fi awali wa aakhirihi waxaa lagu daaweeyaa xanuunaha fara badan ee dadka dhiba sixirka isha jinka masiga waxyaabahaas oo dhan hadda daawo ka yahay dad intaad bisinka ku celceliso aad sanka neefta ka jiido dadusan daarsanay naqaskan isku celiso waad cadaabaysaa awoodiiso dhan baad baabi'inaysaa marka dadda wayse qaadanaysaan soo masan daarsataan maxaad samaysaan sankaad biyaha ku jiidaan bismillaahi fi awali wa aakhirihi waa dii sanka neefta ka jiida afkaad isku qaban naqaska intaad hayn kartaad xajinaysa markaad daasho waad siidi haddana bisinkaad jiidaysa boqol maalinka dad ka tiraada jirkaada wax ku jira waa baxaaya insha allahu tacaala ninka ku caafimaadan wani waa juura iska keeno markaasoma iskuma ogeyd bismillaahi fi awali wa aakhirihi waad fahanteen bay la tahay hawshaa ka faa'idaysta waa muhiim jidan nabiga inoo sheegay muxuu yidhi shaydaanka raashinku uu cuno dhan baa lagaga matajiyey markaad hadda tiraada bismillaahi fi awali wa aakhirihi oo sanka neefta ka jiido naqaska isku celiso waad ciijinaysaa isagoo dhan inuu qarxu ku siganaya ama il ha aado ama xasad ha aado ama jin ha aado ama sixir ha aado ama mas wuxuu doon ha aado ama caashiq ha aado ama saarix wuxuu doon ha noqdo waa meel mujarabaad waxbaan ku daaweynaa weliba ma aha hadda haw laydiin sheegoo la maqlay maaha maxay dhahin carabtu sal lmujariba walaa tasal ltabiib mujaribka wax la weydiiya dabiib wax lama weydiiyo hawshaa ka faa'idaysta markaad ka faa'idaysatana isoo duceeyey